iyadoo ugu horeysa waa riyada maska qofka uu ku riyoonayo. Haddii aad aragtid mas ku raacdaysanaya ama daa'iman mas sariirta kula jiifo oo mar walba ay tahay, riyada noocaas waxaad ogaataa waxaa iska leh, waxaa iska leh sixirka ayay khaas u tahay. يا قلب ماذا دهاك وهاج فيك بكاك وبت في سوء حال وليس ترجو فكاك قد قيدتك ذنوب. هلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا مرلوات كسودو شفا ميديا وعن كاعد سنة إن شاء الله تعالى إن هذا القناة كان سبسكرايب تلالي سي وكوسو قارو مواضيع لأن برنامج والبقو أن سوق لنا يوتيوب شانال كان teeda kale waxaad kaloo ka helaysaa sidaad isku cilaajin lahayd ama ruqyooyin ama calaamaad lagu soo bandhigayo maaragtay xanuunadan isha iyo sixirka jidhka iyo maaragtay barnaamij kaloo kala duwan muxaadarad iyo barnaamij diini ah dhammaan. Haddaba walaal soo dhow insha allahu tacaala mar labaad waxaan rabaa hadduulahi subxaana watacala in la wadaago shan calaamadood haddaad isku aragtid waxaad ogaataa qofkaas waa qof masxuur ah. shan calaamadood oo ah qofka riyooyinka waxaan u kala qaadi doonaa biidhni illaahi albaari qaar riyooyin ah iyo qaar aan maaragtay waxa weeye aan maaragtay riyooyin aan ahayn oo qofka caadiyan calaamado u dareemayo. Haddaba shariya haddaad aragtid cawaad waxaan soo hormar maanta waxaan soo hormarinayaa shariya haddaad shariya isku aragtid waxaad ogaataa qof inaad tahay mascuur ama sixir u asiibay. Riyooyinkaas waa inay kugu soo laablaabtaan, ma ahan hal mar, لأن مرة واحدة ذات سيحة أفكار لأن سيحة وحنا شك كجر ناد أركي سيد ريوين حنحن أما كو عب سيقليني أما ما عرفت وحنا عاس لكن إني كو قصر الله بتاوي كو ريضا وغور ريس هو ريضا مسكا قفكا وكريوني هدي أدا ركتي مس كرا عدي سنية أما دائما مس سرير سكولا تيفو ومر والبعي تهي ريضا نوع عسو حدو قاتا وحا إسكاله وحا إسكاله سحركا أي خاصو تهي. لابا qofka haddii uu ku riyoodaya suquud makaan caali meel sare isagoo kasoo dhacayo maalan buur oo kale kasoo dhacaya meel sare dabaq kasoo dhacaya godo ku dhacdhacaya waxaad ogaataa iyadana qofka nooca waxa iska leh arrinta nooca sixir iyada nooca sixirka iska leh. Saddex, qofka oo ku dabaalanaya webi dhiig ah haddii iyadana uu ku riyoodo waxaad ogaataa riyadaas waxa iska leh sixirka ayaa iska leh. Afar, qofka oo ku riyoodo haddii aad isku aragtid riyada noocan iyadana maalan qof ku taataabanayo daa'iman ku taataabanayo ama sariirta kula seexanayo ku taataabanayo qofkaas ama gara ama hagaran muhiimaddu maaha, laakiin haddaad aragtid qof ku taataabanaya mar walba oo korkaada taabanaya mar allaala seexatid calaamadaasna waxaa iska leh riyada noocaasna waxaa iska leh sixirka ayaa iska leh. Kadaalika qofka ku soo fiirinayo ku soo eegayo oo ku hor fariisid ku eegay indhaha kugu gubeeda aragtidna sixirka ayaa iska leeyada arrinta noocaa. Haddaad kaloo ku riyootid adiga oo aan meelna ku xasilmaynin ama waddan tagaya waddan yacni safar fara badan ku jira adaad ku riyootidna riyada noocaas waxaa iska leh sixirka, lianna qofka masxuurka ah meeli kuma nagaado, lagama yaabo inuu meel ku nagaado. Qofka mar hadduu sixir asiibo mar allaale waddanku tagay meeshuu tagay ayuu nacayaa, haba u badata meesha laga sixray ama bay'ada sixirka uu kasoo gaaray waa uu ka cararayaa. Shantaas riya idinla wadaaga insha allahu tacaala. Sugta shan kale oo hadduu ilaahay subxaana wa tacaala idmo waxay kusoo gaaraysaa markaad muuqaalka subscribe tiraadid like saartid subscribena tiraadid insha allahu tacaala channelkan shifa media commentsna ka bixi waxyaabaha aad jeceshiinaan ka hadalna insha allahu tacaala ayaa mar walba idin soo dhigaya. Waa walaalkeen ciidi ruus oo idin leh uxibukum fi llah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.